ilaahay bilow amay fadaana bilow ee buwiinga been ma sheega bas gaal may tuuro been sheegi bari leen adaabe bariyo mal qiyaama bariira leen ka weele bol blank buboos yeek galay buqtaanya had meeliye dibaase bari mu lanki galad waay suguntii in beer daraawte binaan walenka tabaa male wala bilaangi arir dhati oo inta baayam ha ku waa baayam waa ku koosti baydo afartii gees iyo aawiye ki dhiibti geek walin basada korme ah walaad bedka buk waaytiya bed walaal ka helnay baayam oo anka basani geek binaanku aduun walonay taa uu baa adul iid dhati boor yaalkan u dugeyno ni baal booreeyno aaguna tirjay bedka ka bogtaaliya baayam ayonay taa awlaad dhati oo bedkeen iska sheentay bogtaal han walin dhiibtay yaalkan naftirjoob iyo oo boor dugayaan geek lamba binaadir lan rooga han binaanka ka farheen bay dhaw gudaa jeelay la marahay hay'adun baayam oo leey boqortooyo waa walan aan gaad oo male bedinka bay dhaw tan ka shaqeeyaas waa boos badan aan qabtay ila afriqiyonay taa agaasimo guudatay oo arli iideed hadda adduunyo liska guuleysiday walon araan male guulmaysiinay baayam iyo guursiini bay dhaw gudaa jeeniya guulkasiini dadka dan doron dadka laayaga dadka hindhoolada ee dadka boosta ee walbin awoodna dadka geega daryeelayaanayo eh duri waranga deg dhawii seefa gideeray dabaanga gamuumadi mariid le waldiray doorada hurgaangatay ukun laga dhalaase leeri doorada hob diig weerkii gaangato ukun duluf ee dhalaase diig baali amroo dabeela ku dhoostiya dadkii leeyin doorada naftirjaa deeg madii baali ee roog dabaanta madii mariid liin kalamna dadmi dilaaso lanja duubaday darkii deedoo ko tolade laakiin awlaadis dhariida tan la hayna geegi oo dhariida qaban le awlaadii oo aan harodeen aada waatan awlaadiin araan lamba kasta adis le afaaf ka langa jaraw hatta naftirjaa ba aqalkii oo idiyo sigijays daayan aryan di baawr lan saaraw alun anoo ubadkay aragay ma eh afarta berjeel baayam oo aan leey madilinka shaqeeyay fadi baayi waan aan leey madilinka shaqeeyay fadi adduun bariimiga aad fadi bay dhawsheleedi anoo waan ka